بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين أمضنا يا لمن شعبك الصومالي المواطنين تملك استوى الجوعان وحان جعل هاي إنن قارسيو إنن كور جليو إن أديال كور هاي إنن إذن حقيقيو إن شعبك الصومالي أولي هاي برلمان سكوفيلا لما يسنكر معمول كر مارين كر سياسة ذلك لوجه جامين أيه بارلمان كان وامد أن كسر دلني إن الذي بدأ وأصله ما همد أو للليل أم عيار عيار أم صفر لقو فرفوري كرماها حل دبانة ذا نوع حل دبانة ونعكسن أو كل جود كو قيران عيا قيرة ذا كجرت عيا تغيرة ودرني معه أو أي كود ذلك يعني إن مركتها أي أمورها ذلك سيدا واحد بون أركتوا كرتوا أنت أي تهي أي كحليا waxayna si ogsay si buuxda ay xog ogaal ugu yihiin xildhibaanada qaranka in hay'adatan oo la yiraahdo baarlamaanka federaalka uu yahay hay'adda ugu sareysa uguna muhiimsan jiritaanka dawladnimada iyo dalka maamulka siyaasada dalka iyo xasiloonidiisa ujeeddada kulli waa ku mideysan yihiin waxa weeyaan ujeeddadooda dhan oo ay ka wada aaminsan yihiin waa ku mideysan yihiin taasoo ah in dalkan xasilooni siyaasadeed lagu maamulo midnimada la raadsho arrimaha oo aan higsanayno oo loo xisaaray 2016-kiina si marta oo ay dadaal badan geliyaan oo ay gaarsiiyaan intii ay ballan qaadeen markii la xildhibaanimada loo dhaarinayay saa daraaddeed arrinta maanta dhacday oo maanta oo bisha 11 ahayd shirkii oo maareyntiisa xoogaa yar suurtagali weysay waa arrin caadi ah waa arrin baarlamaanada caalamka oo dhan ay ka dhacdo weliba sida hadda yiraahda si ka daran ay caalamka uga dhacdo mahad allaale waxa weeyaan dadka qiirooday iyo dadka kaleba labada dhinacba waxa ra'yigay ku kala duwanaan karaan mooyeen ujeeddadooda waa isku mid ujeeddadooda waxa weeye sideebaan u gaari karnaa xal waara oo xalliya khilaafaadkan soo noqnoqonaya iyo sideebaan u gaari karnaa arrimaha aan higsanayn labada dhinacba waxa weeyaan waxay ku kala duwan yihiin aragtida weeyaan mooyeena ujeeddada kuma kala duwana saa daraaddeed waxaan rabaa in shacbiga uu haddii la ku roon yahay aaminsanaado ku kalsoonaado golaha shacbiga dhammaan waxyaabaha ay xildhibaanada ka shaqeynayaan waxa weeyaan in si midnimo ah danaha dalka iyo danta shacbiga in sida ugu qurux badan sida ugu wanaagsan sida ay ku waari karto xal waara lagu gaari lahaa ay ku gaaraan aragta kala duwanaanshadana waa wax caadi ah xildhibaanada iyo siyaasiyiinta oo dhan waxa la isku kala duwayay waxa weeyaan sideebaa aan ku gaari karnaa ujeeddada aan marka aan naloo xilsaaray marka saa daraaddeed waxaan rabaa inaan mar kale ku celiyo shacbiga wax xumaan ah ayaan loo arkin baarlamaanka wuxuu leeyahay xeer hoosaad cid alle ciddii xeer hoosaadka ku gaftayna waxaa la marinayaa arrimaha meesha ku qoran oo si adag ayaa loo maamuli doonaa waxaana arrimaha yaalana waa la dhammaystiri doonaa shuruucdana hortaala waa la dhammaystiri doonaa howlaha na horyaala oo siyaasadda aana ayaga lafirkoodana xal ayaa loo heli doonaa waa dal dimuqraati ah waa baarlamaan dimuqraati ah xildhibaankana xaq wuxuu u leeyahay in ra'yigiisi si dimuqraati ah xasilooni ku jirto nabad ku jirto uu u xalliso waana asbaabta isaga loo siiyey inuu yeesho xasaanad waxa weeyaan inuu ra'yigiisi uu baarlama golaha dhexdiisa uusan la gabanin uu cabiri karayo marka saa daraaddeed mar kale aan ku celiyo waa baarlamaan oo haddii alla ku roon yahay dhidiba aasan waa xildhibaano haddii alla ku roon yahay xog ogaal u ah hay-addooda in ay maragtaa xishmadeeda iyo haybaddiisi ay ilaalinayaan waa xildhibaano xog ogaal u ah in hay-addatani ay tahay hay-adda ugu muhiimsan kala aragti duwanaanshadana waa caadi ujeeddadase waa isku mid buuqaya hadalka codad kor loo qaaday mooyaane waxaa saad ka aragteen shaashadaha oo telefishinada adduunkaba aad ka aragteen wax dhibaato ah ma dhicin wax gacanqaad ah ma dhicin waxay ahaayeen dad oo is-ixtiraamaya laakiin ka qaylinaya arrimo ayaga ay go'anayeen ay ka aragti duwanaayeen keliyaba gacanqaad iyo gacanka hadal iyo wax dhacay ma jiraan waxay ahayd xoogaa qayli iyo buuq dad oo u qiirooday ra'yigooda rabeen in marata ay meesha iyagana laga tixgeliyo keliya ahayd waxaad arkaysay marka dhibaato ma jirto waa baarlamaan caadadiisa meesha looma keenin beerfalo waxaa loo keenay inay aaraadooda iyo maskaxdooda shiilaan
dhammaantayada in quluubtayda soo dumaayaan Allah subxaanahu wa ta'aala ka bariyo. Wassalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.